isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxaa soo gaaray caruur tiro badan oo ku dhacay cudurka jadeecadu kaasi oo la sheegay inuu ka dilaacay deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Ilaa 24 caruur ah oo uu soo ritay cudurkaasi jadeecada ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka dhexe ee magaalada Burco, kuwaasi oo ay waalidiintoodu ula soo kicitameen goobaha caafimaadka si ay ula gaaraan adeegyada caafimaad ee laga wado isbitaalka magaalada Burco. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo aan kala xiriirnay arrintan ayaa noo xaqiijiyay cudurkan jadeecada iyo caruurta uu soo weeraray xilligan. Caruurtan xilligan la ildaran cudurkaasi jadeecada oo aan ku booqday isbitaalka dhexe ee magaalada Burco ayaa waxay ahayd noloshoodu kuwa naafshiiqmay oo aan xilligan wax nafaqo ahi ka muuqan, halka qaarkoodna ay ahaayeen kuwa duubka sare ee jirku uu ka daatay cudurkan dartii iyo isla markaana ay u helisay nafaqo darro. Walow la sheegay inay jiraan xanuunno kaloo dhinaca shubanka oo caruurtaasi soo wajahay, waxaana aad markiiba dareemaysaa inay caruurtani u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo dhinacyo badan ka yimaada. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya tuulooyinka Goljano iyo Gargumbureed oo ka tirsan degmada Waridaad ee gobolka Saraar ayaa waxay sheegayaan in inay hal qof oo caruur ah uu dhintay xanuunno la sheegay inay yihiin jadeeco, kiix iyo waliba qufac, iyadoo intaasina ay wararku ku sii darayaan inay caruur kale ay jiraan oo aad u tiro badan iyaguna halis ugu jira inay u naf waayaan cudurkaasi iyo isla markaana ay xilligan soo wajahday dawola'aan. Gurmad daawooyin ah oo la gaarsiiyey deegaankaasi ayaan haba yaraatee jirin. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo aan la xidhinay si aanu arrintaasi wax uga weydiino ayaa waxa ay noo sheegay in deegaamadaasi ay ka soo yeelayso qeyladhaan xoogan oo salka ku haysa dhibaato soo wajahday dhallaanka iyo hooyada, isla markaana ay xilligan u diyaar yihiin inay sameeyaan qorshe ballaadhan oo gurmad loogu fidinayo hooyadan oo ka mid ah hooyooyinka caruurteeda ay dhibaatadu ay xilligan soo wajahday. Ayaa dareenkeeda ku cabbatay xilli aanu ku booqanay tuulada Goljano oo ay ku haysato 3 caruur isla markaana 3daba ay soo riday cudurrada kala duwan oo aan iyadu garan karin, isla markaana ay u kala garan weyday jadeeco, qufac iyo kiixmid uu yahay. Walwal iyo walbahaar iyo hurdala'aan ayaa hooyadani sheegtay inay habeen kasta ku sugan tahay, isla markaana ay xilliyada dambe habeenkii ay nafteeda ku maaweeliso inaan ubadkeeda mid naftu ku jirto aanu u dilaaci doonin waaga aroortii. Habeenkii wallaahi waxaan sidaa habeenkii malaa qof nafta ku jirta oo uga beri maayo. Saddex dayo. Dana subaxdi markaa beer joogo musoo kacaya. Ma cadda ilaa hadda khasaaraha dhabta ah ee sababeen cuduradan lagu sheegay jadeecada, waxaase si cad looga dareemayaa deegaamo badan oo ka tirsan waqooyiga magaalada Caynaba sida degmada Waridaad, Jablaha, Wadaamago iyo deegaamo kale oo aad u tiro badan. Cabdi Sattar Sabri.